barnaamijkan haddaba isaga iyo toddobaadkan waxa uu noqonayaa midaad ku daawataan intiina nasiibka u yeelata degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo dhulka loo tiriyo barwaaqada maansha Allah iyo weliba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyaduna aynu eegi doono qayb ka mid ah qudaarta iyo weliba sarifka lacagaha sida uu yahay iyadoo mar walba lacaguhu ay isu bedelayaan sarifkooda sida adduunyadaba suuqyada lacagaha lagu kala sariftaa ay isu bedelaan intaa kadib adinka laftiinu daawadayaal meel kastoo aad joogtaan fikirkiina ayaad ka dhiibanaysaan waxaadna eegaysaan sidaad u aragtaan barnaamijkan iyo guud ahaanba maciishadu sida ay tahay maxaa yeelay barnaamijkii sanooyin ka hor halkan aynu ka daynay ee guud ahaanba gobollada degmooyinka Soomaaliya aan soo bandhignay dad badan oo dadkooda wax tara waxay ku baraarugeen lacagaha ay dadkooda siiyaan inay ahayd lacag ka yar marka loo fiiriyo sida maciishadu ay tahay qaarna waxay ogaadeen in lacag fara badan ay bixiyaan marka la fiiriyo qiimaha ee wax la kala siisto suuqyada kala duwan ee dalka Soomaaliya dabcan ujeedkeenu waxa uu yahay ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga oo isku xirani inay haddana ka warhayaan maciishadu heerka ay marayso iyo maalin walba isbeddelka sarifka lacagaha iyo weliba qiimaha cuntada qaybaheeda kala duwan la kala siisto Cabdiweli online waa wariyaheena magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu tagay iyadoo weliba roox xoog leh ay da'een halka ay dadku wax ku iibinayaan iminka oo aan ahayn suuqii hore iyagoo sheeganaya in biyo ay fadhiisteen kadib markii roob xoog leh iyo daadad ay ku soo rogmadeen Cabdiweli online ayaana marka hore daawanaynaa aniga adinkuba kadibna qaybaha kale ee waa kan aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Xaaji Cagamadhige halkan aan taaganahay waa suuqa weyn ee loo iibkeeno qudradda kala gedisan ee ka baxda beeraha ku yaala degmada Afgooye iyo deegaanada ku teedsan suuqan ayaa si maalinle ah u kulmiyo ganacsato kala duwan kuwaas oo qaarkood noocyada qudradda u iibgeeya magaalada Muqdisho maadaama waqtigan degmada Afgooye iyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose uu si xoogan uga da'ayo roobka deerta sidaas si la mid ahna webiga Shabeelle oo ah isha dhulbeereedka uu fatahaad ka geystay degmada Afgooye iyo tuulooyin hoos yimaada ayaan waxaan booqasho ku tagnay suuqa ugu weyn degmada Afgooye ee lagu iibiyo qudradda si aan ugu kuulgalno xaaladda isbedel ee ka jira suuqan iyo qiimaha la kala iibsanayo qudaarta balse roobab xoogan oo ka da'ay degmada ayaa sababay in ganacsatada ay ka soo guuraan suuqii ay caanka ku ahaayeen maadaama ay jaran yihiin jidadka waaweyn ee magaalada hase yeeshee goobtan ayay ganacsatada si ku meel gaar ah ugu shaqaynayaan haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo aan arintaas kala sheekaysanay aniga babaayaan iibiya anuuniyaan iibiya dadka oo macnaa guri oo ku soo ordayaan nahay oo biyaha ilma biyo nooga dhaxnool ilmayan aan meesha uu jidiyo haydaa waa kaas masaakiinaan nahay reer ilmoodaan nahay waayahay maamo aada u mahadsan tahay waxa ii sheegtaa hadda xabad babaay waa imis xabad babaay 8,000 aan gadaa haddii ontay heshiis leewaay anuuniga ganacsigaan noo barkeey ilma aan naga rabaa masaakiimanaan u soo foofnay ilma biyo naga doodiyo haayo umulaan aayad saanalo haaya koralo haaya hadda farqiga u dhaxeeyo ii sheeg bal roobka ka hor roobka day ka hor farqiga u dhaxeeyo qudradda iibinteeda ganacsi ahaan iyo inta iyo maanta waa qiimaha ka waran madda qaali iyo ama sabab kale qaali qiimaha hadda ma qiimaha kasta waa qaali waay laakiin kasta waan iska ayman gaay normal waay xabadda canuuniga oo kale roobka ka hor imisay ahayd maantana waa meeqo hadda raqiistay roobka ka hor qaali ay ahayd hadda waa meeqo hadda 5,000 leewaay roobka ka horna $1 aan gadeeno waa gartay imisana hawshan ka shaqeynaysa aadi muddo ka shaqeeya 10 sano waa dhantahay waa gartay suuqii hore ee degmada iminka ma joogno oo meel laamiga saaran ayaan joognaa bal in war maxaa sabab in inta aad keentaan qudaarta انت وحنا وقلفتي ما عرفتي انت بابايا وحنا وقلفتي معنا بي روك بيا امير كاس بيا دغي موقتاي ماركا بيا دقيقه درتيدا عند سو متيسن سو غدا بيا واي باور ما قال كارو يا حتى دا اورا سو قلاتن بس بدي ادان waa u dhamaad waagaag iminkana waxaan la joogaa mid ka mid ah maamooyinka ganacsatada ah ee ka ganacsada qudaarta maamulka soo dhawow telefishinka Universal أنا هالكان صبر كعنا ليقرأ كصبر كعنا وحان قدنا بعر كان
dadkii dhan suuqa waa ka soo wada baxeen yaa halkan meeshaan xabadahan iyo soo dhaxgalnay ilaahay baan leenahay u jeednaa maamo in suuqii qudaarta weyn ee Afgooye roobka idinka soo barakiciyay adiga hadda qaasatan maxaad gadaa maxaad keentaa suuqa waxaan keenaa bocorkaasaan keenaa ayaa meesha ku gataa afaan Soomaa suuqin bir loo galo ayaa la laayahay hadda imisa waay bocorkan halka hada meeqa iibinays waxaan ku soo qaadnaa 9,000 12 waa gadanaa 3 kuna noo saaran waxaan ahay ganacsatada suuqa Afgooye qudaaraha waxaan ka keensanaynaa beeraha si fiican dalaal qofkii ka ee qudaarta iyo qofkii gadaayo iyo qofkii xamar u qaadayo waa isla mid dad suuqa dhiiqa waaye canshuuraa nagala aruursanaa lacagaa nagala qaadanaa ma la samaynayo waa soo qaxna jidkaa taagannahay qoraxdii lacag canshuuraa nagala qaadanaa baabuurti dameerta gawaarida saasay isugu dhex jiraan wax dhan wax kala saaraya jidka samaynaya xitaa ma laha naag haddaa dembiil ku wadata camba dusha oo u saaran yahay canshuurkeenaa la dhahaa waayahay Mr. Biba ee ku soo dhaw telefishinka Universal waxa ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Afgooye bal inooga sheekay ganacsigaaga waxyaabaha aad keento yaalka aad geyso bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka shaqeeyaa suuqa Afgooye alaab qudaar ayaan ka soo gataa oo cagaar ah liinta maxaan ku sheegaa barbarooniga ansalaatada koostada kabsarka riixaanta ay nooc oo qudaar ah soo qaataa Afgooye waa halka Muqdisho ay ka hesho noocyada qudradda caanaha iyo hilibka xoolaha waxa ayna degmada caan ku tahay wax soo saarka dalagyada kala gedisan kuwaas oo si aan kala go'ol lahayn uga soo go'a beeraha ku yaala tuulooyinka ku teedsan magaalada balse waqtigan magaalada xaafado ka mid ah dadkii ku noolaa waa ay barakaceen kadib fatahaad baahsan oo maalmihii la soo dhaafay uu geysanayay webiga Shabeelle waxaana sidoo kale tuulooyinka qaar la soo sheegayaa in webiga uu ku fatahay taas oo khatar ku keeni doonta wax soo saarka iyo dalagyada ka baxa beeraha Abdiwali Ali online TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha hoose وهاجاج أدي أدب أمات هي وريهنا عبدولي أونلاين يو أفجوي أورنتي وكسو ورمي سجوا كشكين يجود هنبا هير كم عيشة دجارهان قدرت يروبك حجة دتكو أنا إمن كسوق رسمي أنا جوجن لكن أي ملكم يلقى أي مركا أي وحكي بنيان